laakiin arinta wali taagan bil iyo ka badan ee iskuulkii waxbarashada iyo ardaydii oo maanta ee ayada ee mustaqbalkoodii ee ayada ee meesha ee hawlgab u noqday iyo heroyinkii ee ayada maartay ama aan ilaahdo adeegyada bulshada lagu qabanayo MCA-yadii oo ay dhexdegeenbo oo kuraastii xataa oo ayada ee ay dhibaato ay u geysteen oo aan isbaaradii ee madaxweyne xasan sheekh iyo maanta ee adigii kale ee amniga oo ayaga ee ay kasoo saareen qaraar in isbaaro ninkii ee dhigta iyo cidii ayada isku dayda tallaabadii laga qaadi lahaa inaysan weli ka hirgelin oo ay dhexdegan yihiin caawa aan kula hadlayo iskuulkii ardada ayadoo maanta gobolka shabeellaha hoose maxamed ibraahim gobernatoraha oo aniga igu soo wargeliyey oo markhaati madoonta ay tahay oo uu ku wargeliyey gobolka ee maarta ee waxbarashada in maalintii talaadada ahayd ugu dambeys uu u qabtay inay ka baxaan ee iskuulka ee ayada nimanka ee dhexdegay oona markoodii horena aan rabitaankii xataa lagu keensan ee askar kala duwan oo shaamud ah oo aanan ahayn kuwii sharciga ahaa ee lagu ogaa amniga gobolka ee iyo deegaanka ahaan ee ka sokoobo kuwii ciidanka qalabka jira balse ay yihiin niman ujeedo badan meesha ku yimid ee qaarkooda xataa aanan ahayn ciidan maaragtay qaran walaa ciidan degmo walaa ciidan gobol walaa ciidan maaragtay ee iyada amaan iraado oo la oran karo xataa maaragtay ee daraawiista meesha ka tirsan ee joogta ee ay yihiin kuwa iskooda isu abaabulay ee dad gaara ay wataan oo isbaaradaasi ay noqotay mid caqabad ku ah maaragtay ee deegaankii oo dhaqdhaqaaqiisii oo dhan ee xanibmay ee aanan dadkii wax aanan iyaga aanan horey u arag oo waqtigan oo dowladda oo iyada ay wajahayso abuuro fara badan oo aan la kala garanaynin cidda ee habeenkii ee iyo maalintii ee dhex qaada ee deegaankaasi oo iyada oo awle aad maartay ee runtii u degenaa ugu dambeyntii xilimaadaaaoobayamaartay nidaamka meesha ka jiray iyo maamulkii oo iyaga markaasi ee dadka ayay samaysteen oo iraalli ka ahaayeen oona si sharciga maartay uu ku joogay oo ummadaasna sama ugu adeegay maantana ay jirto runtii in xataa hay-adihii dadka wax ugu qaban lahaayeen xataa inay isbaaradaasi meesha ay dhigteen nimankaasi caqabad ay ku tahay shabeellaha hoose hortaga guud ahaan iyo degmooyinkiisaba baryahan dambe inkastoo ay jiraan xiisado kala duwan oo dooduhuna ay u badnaayeen dhul iyo arrimo kale ee ka taagan waxaan mar weliba aan yacni garan karnaa in gobolkaasi dhiimaha ballaaran ee ugu fadhiyo dalka ka sokow haddana isagoo jaar la ah caasimada qiimo gooni ah ayaa gobolka gudaha degmooyinkiisa ayay ugu fadhiyaan keliya aanan wax soo saar ahayn balse istraatiiji ahaan isku xeerka gobollada dalka iyo amni ahaanba maadaama deriska aga la yiray soomaalidu maaragtay waa ilaalo aadan dirsanin marka maadaama albaabka laga soo galo muqdisho ay yihiin labada albaab ee ugu muhiimsan kan shabeellaha dhexe ee balcad iyo kan kale ee isagana uu yahay afgooye oo labadaba ay u kala dhigmaan ama suez canaal la odhan karo iyo baabulmandab ayay kala yihiin marka iyadoo aad maaragtay qalalaaso ama haddii xaalad ay soo korodho xiisadeeda mar weliba laga dareemi karo maaragtay xaaladaasi muqdisho gaar ahaan haddana gobolka wuxuu qeyb muhiim ah uu ka ciyaaraa doorka asiga uu ku leeyahay koonfur galbeed oo maamul ahaan uu ka tirsan yahay marka loo kaco haddii se aan usoo daadego arrimaha aad ka dhawaajisay midda afgooye eneyadu ay ka taagnayd arrintaasi waxaa runtii soo dhex galay maaragtay generaal mahad oo runtii dadku ay u yaqaanaan generaal shub oo ah taliyaha ciidamada asluubka soomaaliyeed iyo odayaal oo deegaanka ka tirsan oo gaar ahaan afgooye ka socday oo arrintaasi xasharadeeda waydoorka qaatay maxaa sababay isqabqabsiga dhuleed ee ka taagan halkaas waa su-aal meesha ku jirto xaafad la yihahdo 21 October ayaa gabar maaratay madaxweynihii kacaanka isaga uu dhalay ayaa sheegatay inay dhulka iyadu ay lahayd
balse arrintaasi oo ka dhalatay muran iyo doodo fara badan ee keentay ee runtii wixii marka banaanbaxyo iyo wixii dadkaasi oo ay kaga soo horjeesteen ayaa nidaamka sharciga xaqiisa marka la isla wada kaco ayaa arinta waxay biyo kama dhibcaan ay noqotay in arintaasi dawadeeda iyo xalkeeda markii asaga uu soo dhexgalay general mahad general shub in hadda laysla wada meel dhigay in ay arintaasi maxkamad sharci ah ee arintaasi lahaansheeda in laysla wada tago ayagoo dadka deegaanka ama afgooye ay ku doodayaan inay dhulka iyaga ay leeyihiin abiyo isir markii horena xero guulwada ee looga qaaday dan guud ay ahayd balse hadda gacantoodii kusoo noqotay sarayaal eena hadda xaafad dhan oo dhisana ay tahay sidaasi darteedana ay tahay arin aanan la aqbali karin in la yiraahdo dhulkaasi ka kaca ama ka guura taa ayay doodeedu ay ahayd balse sida aan kuu sheegay arintaasi xiiseedii waxaa dameeyey markii uu asaga soo kala dhexgalay jananka waayahay sidee ku timid in arintaas laga shaqeeyo oo xal laga gaaro dabcan anaga dee afgooye ayaa aniga laftirkayga deegaankeyga uu yahay marka loo fiiriyo deegaan doorasho iyo dhinac kastaba ee nolosha marka loo kala qaadqaado deegaan deegaan arintaasi dadkii xalka wax ka raadiyey baan ku jiray balse sida guud ahaan aniga anahayo ayaa wuxuu yahay in xataa madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan lafta gareen arintaasi laysla wada gartay in ay arin maxkamad iyo sharci arintaasi keliya lagu xalinayo iyadoo aanan jirjoog iyo waxa la yidhaahdo isqoorqabasho aanan meesha soo gelin taasina hadda ay tahay nin walba kalsoonida ay qofka dadka deegaankana ay qabaan inay waxooda ay xaqay u leeyihiin inay maxkamad haddii iyada arintaasi laysla hortago sida hadda kahor ay u dhacday balse ay u cadaynayaan iyadana gabadha sheeganayso oo iyadana ah odhisaan sheegay madaxweynihii xilligii kacaanka isagana ay aad gabar loo garanay ay tahay oo halkaasi ay noqon doonto waxa qof waliba sharciga waxa uu ku helo inay noqon doonto arinta sidaasi ayaa lagu dejiyey wixii markii hore iyada qarka u saarnaydna in meesha ay qalalaasi ka dhashaan ama iska hor imaadid ka abuurmaan lagu baajiyey weli khilaafkan oo kale oo la xiriira dhulkan laisku haysto degmada ma uga dhacay mise waa markii ugu horreysay xaqiiqatan marka isla deegaanka hadda aan tilmaamayno ama xaafadaasi 12 October horey bay sidaas oo kale mar lagu wargeliyey inay ayaga dadka degan halkaasi ay ka guuraan balse arrintaas laftirkeeda kama uusan marnayn xalka general mahad general shub oo sidaas oo kalena oo anaga maadaama dadkii deegaanka oo xilligaa oo aan xildhibaan qaran oo markaa aan ahaa iyo deegaanka kasoo jeeday afgooye oo aan arrintaasi ku dejinay oo iban xataa aan kala hadlay oo aniga shaqsi ahaan markaas isla madaxweyne lafta gareen aan laysla wada qaatay inaanan marna arrinta lagu dayin xoog iyo maaragtay waxa la yihaahdo forsa majoor ama in dadkaasi loo awood sheegto balse xalka mar weliba lagu raadiyo nidaam sharciga waafaqsan taasna haddana mar kale soo kacday haddana isla meeshii haddana daraad la dhigay inay arrintu ay sharci iyo maxkamad cid waliba iyada taasi inay ku kalsoonaato aanan jiri doonin waxa la yihaahdo awood iyo waxaa hadda markaa markii hore dadkaasi ayaga ay ka gadudeen oo ay ahayd in la yidhi hadday muddo 3 maalmood gudahood inaad oga kacdaan haddii tallaabo kale laydinka qaado oo aydan rabin waayahaymarkataashalkaasay ka baaqatay balse laakiin qalalaasaha racyo fara badan kale ayuu ka jiraa oo deegaanka marka degmada afgooy marka aad kusii gudubtid tuulooyinkeedii xataa maanta waxaa sidaas oo kale problem uu ka jiraa deegaanka moosdiile saliid iyo caanoole oo iyo mareerey oo ayada dadka deegaankaasi ayagana ku nool oo baryahan dambe oo cabasho oo weyn oo iyadana dhammaan laamaha amniga iyo hay-adaha dowladda u joogo oo ayaga cabashadooda ay soo gaarsiiyeen kadib markii adeegyadii bulshada ummadda loogu adeegayay iyo meeshii iyada ardada markaa wax ku baran jireen iskuulkii iyo halkii caafimaadka dadka iyaga bukaan socodka wax lagu qaban lahaa MCH-ka inay koox ay dhigteen isbaaro oo sharci darro ah oo aada og tahay inay iyadana taasi waxa uu madaxweyne xasan sheekh oo dalka
maanta madaxweynaha ugu sareeya ee amarka ka dhiibay ee dhammaan lagu siiyay hay-adaha dastuuriga gaar ahaan kuwa nabadgelyada ciidamada inay isbaaro meel kasta ay ku arkaan inay tallaabo ka qaadaan ayaa haddana nasiib daro waxay noqotay in mareerey iyada arrintaasi hadda ay tahay meesha ugu daran ee iyada ee dhibaato lagu hayo oo dadkii oo in muddo ay ku naaloonayeen nabad rayn horumar mashaariic fara badan oo dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka koonfur galbeed ay ku ammaanayeen iyo amniga ay ciidamada runtii iyagana sagidii ahaan oo la degan iyagana door muhiima ay ku lahaayeen mashaariicdaasoo dhan in laga hirgeliyay laakiin hadda caqabad iyo carqaladayn ay ku hayaan maamul aan lagu kalsoonayn oo dadkan aan isku raacsanayn oo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo kulli oo arrintaasi ayagu aanan ogeyn laga dulkeenay iyagoo xataa oo aan lagala tashanay balse haddana ay ugu sii darayaan dadkii oo waxa ay kula kacayaan kulli ay tahay xadgudubyo ayuu arrintaasna degmada gobolka maamulka koonfur galbeed kulli dhammaan ay wada ogyihiin xataa hadda federaalka xataa inay arrintaasi ay soo fargeliso arrinta oo iyada ay cabashadooda ay taallo waxaa leeyahy waxaa hor boodaya shaksiyaad xiriir la leh maamulka koonfur galbeed wararkaa ma jiraan horta sideedaba haddii ay yimaadaan dhibaato ama ay dhacdaba waxa la yidhaahdo oo maaragtay xadgudubyo mar weliba dad unbaa ayaga noqonaya dadka adiga kasoo maahda maaragtay ama maskaxiyan ha noqoto ama dad dana gaar ah gobolkan shabeellaha hoose oo sidiisaba gobol muhiim u ah dalka guud ahaan adana gaar ahaan ay tahay qeyb ahaan marka loo fiiriyo gobol oo wax soo saar beereed iyo xoolo iyo wax badan isaga istraatiiji ahaan hadda dalka marka loo fiiriyo gobolkani uu yahay gobolada soomaaliyeed aadka maartay muhiimka u ah oo dhul beereedkiisa ilaa iyo xataa isticmaarkii soo taagnayd mashaakilo iyo caqabado ay la kulmayeen isagoo gobolka ah runtii gobol mudnaan leh oo gobolkii maanta taariikhda marka loo fiiriyo oo sol runtii uu kasoo onkamay uu yahay gumaysiga dagaalo fara badan lagula galay ay tahay dad nabadeed dowlad jacayl ayaga hamuun u qaba ay ku wada nool yihiin dadla dhaqan wanaagsanna leh oo ummadda soomaaliyeed oo dhan maanta dad aanan deganayn beeraha kasoo jeedo runtii ay yar yihiin intana kalgacayl iyo isjacayl runtii dadkaasi ay ku cambaheen degmadan afgooye hadda aan afka ku dhufanay runtii waa magaalo cabdilaahi ciise maxamuud jidaar uu ku dhashay oo sol qiimaha iyo dadka soomaaliyeed aad garan kartid dad sidaas oo kale ayaa sol-kii xataa hogaankoodii raggii ahaayey laga soo bilaabo cabdiqaadir shakaauddiin iyo khaliif huudow ilaa iyo nabaarda iyo kulli iyo dhammaan orduura iyo dadka marka loo fiiriyo gobolka oo caadooyin iyo dhaqan iyo hidaba oo dadka soomaaliyeed ay ku yaqaanaan sida afgooye iyo warlaweyn iyo degmooyinka kale baraawo iyo marka iyo ilaa qoryooley adig aad ku gaarsiisid degmooyinkii maanta cusbaa lagu daray gargaarka sablaale iyo aad ogtahay kurtunwaari gobolkani isaga ah gobol dulqaadkiisa aad u ballaaran yahay ayaa haddana mar weliba farafarayn iyo dhibaato oo siyaasadeed iyo mid maaragtay dhaqaale iyo mid bulshado ayaa wuxuu yeeshay iyo horumar la-aan in mar weliba soo taagan inay jirto marka afgooye oo maanta caasimadu iyada 30 kilomitr u jirto iyada laba daraadle uumaba sii jirtaba marka mar weliba dad waxaa jira ka danaysta aanan u danaynin ummadda soomaaliyeed baayo gobolka intaa leeg 8 degmo degmadan afgooye malaha maamul mana xataa ku dhisna awood qaybsi oo dadka ay u siman yihiin ummaddana rabitaankooda haddaanan wax loogu dhisin ama waxa iyaga ay doonayaan ama qofka ayaga iraali ay ka yihiin iyo dadka iyaga maamulkooda haddaanan iyaga lagala tashanin mar weliba waxa ka imaan kara waa danaysi marka dadka aanan dadkooda u turaynin inay ka danaystaan keliya iyaga xilka usoo doonta waa dadka dhibaatada iyaga ah kuwa curiya iska horkeena dowladda iyo dadka ama ha noqdaano maamul goboleed iyo ama ha noqdaano dowladda dhexe federaalka kuwa magaca dilka ku sameeya mas-uuliyiinta qaranka ama kuwa ha noqdaano saan sheegay maamul goboleedyadu waa shakhsiyaadka iyaga aanan lahayn kabaasati iyo yacni runtii waxa ehelnimada mas-uuliyadda iyo xilkeeda ay tahay oo aanan garanayn
dadka u sameeya wax aaba ama ku sameeya oo aanan cuntami karin ee keeni kara waxyaabaha isku dhacyada sababi kara mar hadii aanan dadka laga hor yimaado rabitaankooda haatan internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah